تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. xariiqad aad iskala qalad waayo midda oo hoos iga martay waa iska ana gacanta
boobsina adaanka soo dhow marka aan tirano 1 2 3 4 5 6 7 octagon. Octagon. Sidan inay tahay maleena. Octagon waa tana A B C D E F G H. Octagon waa tana. Khayr aad rajeynaa. Assalamu alaykum.